halkan waa tilmaan tv akhriyaad qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Ethiopia. Haddaba markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel kanaga saaro la socota wararka warbixinaya wareysiyada. Tilmaan tv waxaan idin soo gudbin doonaa labadii maalmoodba mar wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia iyo dagaalada ka socda galbeedka Tigreega. dalka Ethiopia oo hadda ku sii fidaya oromada iyo kirilka xabashida iyo cafarta ayaan idin soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeyay oon markaasi aan kasoo aruurinay. warbixinadaas ayaa waxaa idin soo diyaarin doonaa anigoo ah tafatiraha Tilmaan T V Axmed Mukhtaar. warbixinada ayaa waxaa noo soo tabinayaa dad la shaqeeya Tilmaan T V oo wariyaal ah oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga iyo meelo kaleeto oo dalka Ethiopia ka tirsan. hadda iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Ethiopia gudihiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa wuxuu maanta la hadlayay warbaahinta isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba shacabka Ethiopia ruux kasta oo qori qaadi kara uu qori qaado oo laga hortago, sida uu ugu yeeray isagoo argagixisada TPLF. wararka cusub ee hadda soo kordhay ee aada loo hadalhayo labadii maalmood ee u dambeysay ayaa waxaa ka mid ah in jabhadda OLA, Oromo Liberation Front, ama jabhadda xoreynta oromada ee lagu magacaabo Shein oo ah garab ka go-ay jabhadii weyneed ee ahayd Oromo Liberation Front oo muddo ka dagaalamaysay galbeedka Wologa ee Oromiya, ayaa waxay sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen maanta. waxay sheegeen inay la midoobeen oo ay isbahaysi military ay la galeen TPLF, waxayna sheegeen in ay TPLF soo jeedisay hadalkaasi, iyaguna ay aqbaleen. jabhaddan OLA Shein ayaa muddo dagaalamaysay oo xataa diyaarada loo isticmaalay in lagu duqeeyo. jabhaddan ayo TPLF ayaa waxaa lagu daray argagixisada bishii Abriil sanadkan, ayuu Abiy Axmed ku daray, islamarkaasina ay iyaguna arrintaasi kasoo horjeesteen welina dagaalka ay wadeen. isbahaysigan labadan jabhadood ee TPLF iyo OLA ma bedeli doontaa wejiga dagaalka hadda u socda. jeneraalka ciidamada haysta oo gudoomiyaha jabhadda OLA Shein oo lagu magacaabo Kumsa Driba, mararka qaarkoodna loogu yeero Jaal Maro, ayaa sheegay in isbahaysigaasi uu noqon doono inaan ka bargarab dagaalanno, ayuu yiri. ciidamada Tigreega inaan ka garab dagaalanno, waxaan isdhaafsan doonaa, buu yiri, xeeladda dagaalka iyo warbixinta iyo sidii aan xukunka uga tuuri lahayn, buu yiri dowladda hadda ee Abiy Axmed. wuxuu yiri waxaanu leenahay hal cadow oo ah dowladda hadda uu Abiy Axmed hogaamiyo, cadowgaasina inaan iska kaashanno oo la dagaalanno ayaanu ku heshiinay, ayuu yiri. waxaa kale oo uu sheegay Kumsa Driba oo la hadlayay Associate Press oo warbixinta siinayay, ayaa wuxuu sheegay inay isha ku hayn doonaan heshiiskaasi military ee iskaashiga ee la sameeyeen TPLF, iyagoo sheegay in TPLF ay xasuuq badan u geysatay shacabka oromada 27 sano ay dalka xukumeen. wuxuuna yidhi waxaan rajaynayaa khaladkii ay sameeyeen horeeto waagaas inayna mar labaad samaynin, ayuu sheegay, oo ay cashar ka qaataan khaladaadkoodii. warar kale ayaa sheegay qayb ka mid ah canfarta inay taageereen oo ay ku biireen ciidamadan Tigray Defensive Force ama Tigreega. warar kalena waxay sheegeen qayb ka mid ah amxaarada inay iyaguna taageereen. arrintan ayaa waxay u muuqataa in abaabul ay wadaan ay ku kasbanayaan dhammaanba qowmiyadaha kaleeto ciidamadan TPLF ay wadaan. ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa waxaa soo fulay pressure ama cadaadis aada u weyn oo caalamka, lana lagu dhawaaqay in xabad joojinta la sameeyo labada dhinacba. xabad joojintii ayay dowladdu waxay sheegaysaa inay ka noqon doonaan halka dhinac ahayd, isla markaasina laisu diyaarin doono dagaal aan loo kala harin in lagu qaado TPLF. afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta qaybta Ingiliishka ayaa wuxuu sheegay inay wadayaan dagaalka ilaa iyo inta ay muxuu ahaa laga qaaday cunuqabateynta iyo blockage-ka la geliyey ee Tigreega. wuxuuna sheegay inay dagaalka ay gaarsiin doonaan Addis Ababa si ay dadka Tigreegu ay u noqdaan xor, ayuu yiri. isbahaysiga dhexmara jabhadda OLA Shein iyo TPLF ayaa aada loo hadalhayaa warbaahinta Ethiopia, welibana qaybta xabashada ee xagjirka ah ayaa aada u hadalhayaa. 1988 bishii Abriil ayaa waxaa la dagaalamayay TPLF, taas markay la dagaalamayeen dhergiga Mengistu Haile Mariam, ayaa waxay coalition la sameeyeen ama iskaashi military ay la sameeyeen jabhaddii Eritrea ee la oran jiray EPLF, oo ah jabhadda xoreynta shacabka Eritrea. 1989 ayaa TPLF markaas dhammaanba waxay qabsadeen dagaankoodii qabsadeen, kadibna waxay
qorsheeyeen inay sameeyaan coalition oo ay ballaariyaan dagaalka lagaga soo horjeedo dhergigii iyo Mingista Haynamariyan. Markaas waxay ku soo dareen oromada iyo canfarta iyo dhammaanba qowmiyadaha kaleeto, waxayna la baxeen markaasi EBRDF 1989-kii, waxayna xukunka ka tuureen May 1991-kii ayay ka tuureen xukunka Mingista Haynamariyan markaas oo uu cararay oo dalka Zimbabwe qaxootinimo isaga dhiibay halkaas. Haddaba koalishkan cusub ee hadda oromada iyo ay sameeyeen TPLF oo welibana ay warar ku sheegayaan inay amxaaro iyo qayb ka mid a canfartu ay kusoo biiri doonaan ma lamid noqon doonaa heshiiskii ay hore u galeen eritreyaanka iyo TPLF kadibna ay la baxeen magaca EBRDF, maxaase xigi doona? Social mediada qaybta oromada ayaa iyagana aad u hadalhayaa nin lawyer ahaa u doodi jiray maxaabiista siyaasadda u xidhan oo la dilay, ninkaasoo lagu magacaabo Cabdiljabbaar Xuseen ama saad magaciisa iska aragtay, waa nin muslima, ayaa lagu dilay Adama oo meydkiisa la helay. Wararka ayaa sheegaya in la khaarijiyey, laakiin annagu wax caddayna uma hayno. Laakiin oromada qaybta muxuu ahaa qeerooda ayaa aad u qoreysay in ninka la khaarijiyey, isla markaasina hadda isbitaal lagu baarayo meydkiisii sababihii uu dhintay, sida ay wararku sheegayaan. arrintan ayay aada uga banaanbaxeen oromo badan oo ayna sheegeen in haldoorkooda la ugaarsanayo hal halna loo dilayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa warbaahintiisa oo la hadlaya ayaa wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Tigreega ay qayb ka yihiin awoodo ka baxsan dalka oo dowlado kale ay ku jiraan. waxa uu sheegay in ay loo isticmaalayo Tigreega in la rabo in Itoobiya lagu burburiyo, xukunka laga tuuro dowladda hadda jirta. waxaan la soconnaa in Samantha Power oo ah agta madaxa hay-adda samafalka ee USAID la yidhaahdo ka ahayd oo halkaas markaas uu diray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu la hadlo sidii loo gaarsiin lahaa caawimaad degdega dadka ku go-doonsan halkaas ee Tigreega oo gaaraya 900,000 oo ruux. Samantha Power lama ayna kulmin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markaasi oo socdaal u aaday canfarta caasimadeeda, isagoo markaasi ay wararka qaar sheegayaan inuu diiday ama uu ka dhuumanayay inuu la kulmo siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta Maraykanka. ayaa aad uga codsaday, iskuna dayay inuu la kulmo, laakiin ma ayna dhicin arrintaas. waxaan la soconnaa in dhaqaalo badan oo Maraykanku siin jiray dalka Itoobiya laga joojiyey sanadkii 2020-kii, wuxuu Maraykanku siiyey $1 bilyan oo welibana USAID ay loo soo mariyey ayaa la siiyey $1 bilyan. lacagtaasi inta badan way hadda waa la joojiyey siday wararku sheegayaan, ilaa ay haddana lama hubo siday dhaqaalaha dalka Itoobiya isu kabi doono. waxaad la socotiin sicir barar badan inuu ka jiro dollarka inuu cirkaasi maray. waxa kale oo hadda warka la soo gaaray uu sheegayaa in bangiga dhexe Itoobiya ay joojiyeen wax dayna inay bixiyaan, xataa dayntii ay ogolaadeen ee mashruucyada lagu fulin lahaa in dhammaanba la joojiyey, la freeze gareeyey, ayay wararku hadda nagu soo gaarayaan, war hadda soo dhaco 2 saac kahor. halka warbixinta kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, wareysiyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hirka shacabka Soomaaliyeed, cid goonaan uma adeega, cid goonaan ma mucaaradna, waxaan u dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed. waxaan toosha ka daarnaa meesha dhibka jiro si dhibka wax loogu qabto. fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV oo aad ka heli doonto 700 oo video oo aanu barnaamijyo qabannay wareysiyo warbixinno muhiim ah oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsoonayd. mahadsanidiin.